مصيبتان هلكان كدحداي الهي waxaan weydiisanayna badal qeyr badan ilaahay inuu umada Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee walaalaha ahaa dhibaatoodu halkaan ma ay ku qabsatay ilaahay inuu badal qeyr badan siiyo anaa ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed Sultan Mawlid Sheikh Jaac Sultan Ahmed Nur maanta waxaan dibka la qaybsanayna walaalahaani Soomaaliyeed ganacsatada ahayd ee halkaan dibka ku gaaray waxaan halkaan baaq uga direyna dhamaan madaxda dawladda ganacsatada shirkadaha qurba joogta umada Soomaaliyeed wax fahmaysa walaalayaal magaalada Muqdisho markay musiibo ka dhacdo in la ila waa iska caadi oo aan waxba laga soo qaadin wax loo dul qaadan karo ma ahan wax bulshadaan ma taqaana hadaa la ku rooyaa u qalmana ma ahan maxaa yeelay sida ogtihiin musiibada Muqdisho ka dhacday waa iska joogta waay hadii magaalo kale wax ka dhacaan ama gobol kale wax ka dhacaan adduunka dhan baa ka hadlaya dhaqaale la bixiyaa waa la gurmadaa madaxda lacag yabooda madaxweynayaasha lacag yabooha ganacsatada lacag yabooda waa la dhisaa waa la qurxiyaa meelahaasoo dhan marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay si gaar ah madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay maadaama ilaahay uu dalkan madaxweyne kaaga dhigay musiibada waa kula kowsatay horta waxaan rabnaa si muuqato oo macquul ah oo lagaga qanacsan yahay horta in wax uga qabato fariintaas madaxweynahan gooni ugu direynaa ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay dhibaatooyinkii hore u dhacay ama Hargeysa ka dhacay ama meelo badan ka dhacay waxa weeye waxaad ka bixisay gurmad muuqda oo wanaagsan baad bixisay maanta waxaan leenahay midkii Muqdisho ka dhacayna intii mid la mid kaaga baahan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay mudane madaxweyne haddii intaada madaxtooyadiiba wareejinba dhibka dhacay insha Allah tacala waxaan leenahay adigu waxa laga baahan yahay inaad qaybtaada qaadato shirkadihii ganacsiga ee magaalada Muqdisho ee aad ogeydeen ka qayb qaatay abaarihii ka qayb qaatay waxay ka qayb qaateen daadadkii ka dhacay Baladweynaha Hiiraan waxay ka qayb qaateen musiibadii Hargeysa ka dhacday waxaan leenahay ganacsato waxay noo sheegeen ganacsato suuqa noo sheegeen saakay guddi bay sameysteen guddigii ay sameysteenna laba qayb u qaybiyeen qayb waxay yiraahdeen Turkoob ay u direen dadkii dhibaato ku dhacday inay mataqaana Turkoobkoodii iyo si wax u gaareen in Turkoobaan iyo hantidii qasaartay qaybna waxay u diyaariyeen in ay mataqaana dadka diyaarka waa inay taageeraan oo mataqaana ay gacan ka geystaan hadday yihiin mataqaana madaxda dalka iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday samafalyaal yihiinba labada qaybada isku qaybiyeen waynu ku maasiin waa arrin aragti fiican marka insha Allah tacala waxaan leenahay aniga ku hadlay dhaqanka Soomaali afkiisa in loo soo gurmado in loo dhiso mataqaana meelihii ka dumay in hantidii ka shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha